dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay bogaadinaysay isla markaana ay soo dhaweynaysay go'aan uu qaatay wasiirkii hore wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur kaasi oo ciidamo far badan ku heystay meel u dhow magaalada Mandheera wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in Cabdirashiid Jannan uu ku yimid laba arimood taasi oo ah garasho iyo damqasho sidoo kale Al Cadaala wuxuu sheegay in Cabdirashiid Jannan uu muhiim u yahay nabadda gobolka Gedo uuna gartay inuu u heeliyo qaranimada Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa farxad iyo rayn oo ah isla markaana ay si weyn u bogaadinaysaa go'aanka taariikhiga ah ee uu halkan ku yimid wasiir Cabdirashiid Cabdinuur Jannan oo aad ogtihiin doorka uu ku leeyahay nabadda guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan gobolkan wasiirku waxa uu halkan ku yimid laba arrimood oo isxambaarsan midda hore waa garasho iyo damqasho isagu uu gartay inuu qaranka Soomaaliyeed u hiiliyo inuu dadka magaaladan iyo gobolkan ku nool u hiiliyo taasoo uu ku qaatay inuu ka qayb qaato nabadgelyada iyo sidii loo soo afjari lahaa colaaddii halkan ka jirtay isla markaana uu dowladda ula shaqayn lahaa waxaa garashada wasiirka lagu kabay dadaal ay bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan sidii isfaham looga gaari lahaa tabashadii dadka reer Gedo gaar ahaan wasiir Jannan oo ah wasiirka amniga ee Jubaland iyo xiisadii jirtay sidii loo xallin lahaa labadaas dadaal oo la isku kabay waxay keeneen in iyada oo la wada jiro wasiir Jannan iyo maamulkii gobolka ee Gedo iyo saraakiishii amniga halkan la wada joogo loo wada joogo in la wada shaqeeyo midnimana la muujiyo waxaan rabnaa inaan idiin sheegno go'aanka uu qaatay wasiir Cabdirashiid Jannan ee halkan uu ku joogo waa hiil qaran oo taariikhi ah oo ku soo aaday maalinta ay mudneed Cabdirashiid Jannan oo bulshada kula hadlay magaalada Balad Xaawe ee gobolka Gedo ayaa sheegay go'aanku waa qaatay oo ah in dawladda Soomaaliya uu la heshiiyo ay asal u tahay saddex arrimood oo bulshada isugu darsoomatay asigoona sidoo kale shacabka u ballan qaaday inaysan danba maqli doonin khilaaf u dhexeeya maamul goboleedka Jubaland iyo dawladda Soomaaliya uuna halka ku soo afmiiri doono waxaan rabaa inaan Balad Xaawe iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ba u sheego go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabkayga Soomaaliyeed oo saddex arrimood iskugu darmatay oo Ilaahay laga magangalo oo ay kow tahay abaar xanuun iyo cudur inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadano wax kasta oo qaraara oo aan qaadan karin aan u laqno wax kasta oo aan ku faraxsanayna isku gelin isku aan qaadan inaan ku faraxsanaano si shacabkaygu u faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo indhaha ay ka muuqato biidhnillaahi tacaala waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo ma maqli doontaan mana arki doontaan mana dhici doontaan insha allaahu colaadii gobolkan Gedo ka jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubaland faylkaas waan soo xirnay waana dhammaaday dowlad goboleedka Jubaland ayaa xilka ka qaaday wasiirkii amniga Cabdirashiid Jannan kadib markii ay ka war heleen in Jannan uu heshiis la galay dowladda Soomaaliya wasiirka warfaafinta Jubaland ayaa sheegay in go'aanka uu qaatay Cabdirashiid Jannan aan wax saameyn ku yeelan doonin Jubaland welina mowqifkoodii arrimaha gobolka Gedo uu yahay sidiisii wuxuuna sidoo kale wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Jubaland uu sheegay inay ka war heleen waqtiyada ugu dambeeyay in Cabdirashiid Jannan uu wada hadal kula jiro dowladda Soomaaliya ha yeeshee shaqadii uu ka dagay ay weli sideedii u sii socon doonto Cabdirashiid wuxuu ahaa wasiirkii hore ee amniga waana deshaqeynayay muddo dheer buu la soo shaqeynayay Jubaland soo shaqeynayay dowladdu iyada mar xilay oo tiri waa dambiile haddana iyada diyaaraday iyo wasiirre iyo usoo dirsatay madax sare isaguna de go'aanka uu qaatay muu la wareegay laakiin Jubaland mowqifkeedu waa sidii waqtiyadii ugu dambeeyey baan kolley ka warheelay laakiin de go'aanku mar unbu dhacan waa uu dhacay kolley hadda muhiim maaha wixii hoostooda ay soo wada hadlayeen laakiin muhiimku waxay tahay inuu go'aanka gaaray iyagana ay gaareen marka annaguna dee xilkii waa laga wareejiyey marka shaqadiina sideedun bay usii soconaysaa ciidamadiina aagun bay ku sugan yihiin nin un maamul goboleed un ka mid ahaabuu ahaa oo shaqadii ka tegay waxaa 24 inuu ka soo gudubnay baraha bulshada qabsatay hadalleena sida ay ku dhici kartay in dowladda Soomaaliya ay heshiis la gashay Cabdirashiid Jannan oo horey ugu eedeysay inuu yahay dambiile iyo baxsad dowladda ku raad joogto dhanka kale warka soo baxay hay'adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International qaybteeda bariga Afrika
ayaa lagu baaqay dawladda Soomaaliya inay xaqiijiso in cadaaladda la horgeeyo Cabdirashiid Janan oo la sheegay inuu soo galay gacanta dawladda Soomaaliya. Waxayna Amnesty sheegtay in xadgudub iyo dhanka xuquuqda aadanaha uu ka geystay gobolka Gedo loona baahan yahay in sharci la marsiyo.